halkan uu dab ka xoogani ka kacay waa suuqa xaafada farjano ee degmada balad xawo waxaa gubanaya waa suuqii oo dhan oo dabku uu ku baahay waxaana bulshada deegaanka iyo maamulka ay isku dayeen in ay damiyaan sidaad arkaysaan hase ahaatee intii ay wadeen dadaalka ayuu baabi'iyey dabkan dhammaan goobihii ganacsiga ee degmada xilligaas oo dabku u socday balnala daawada dad aan la hadalnay sida ay shucuurtoodu tahay waxa meeshaan dukaamo ku yaallo dhan waa gubteen waa holceen dad waxaa ku jira masaakiina dad waxaa ku jireen waxba haysanin dad waxaa ku jira miiskaas ay kor fadhiyaan biilkooda ka raadsada waxay cunaan ka doonta waxaasaa ka kaxad arkaysid hooyada waa la weydiiyaysaan u joogna u kala karsanayna waxu karsanayna un dad iyo hala una soo galay oo inu gubay oo shahantida ay ku baaday oon gubanay walaalo wax nool ay ka qaraxdayna baabuura gubteen baana la yiri ma sheegtay buushuskaaran shirirayna annaga waa kuwaan buushuskanaga magacay waa bashaar axmed shuruuc meeshaan sidaad arkaysidba masiibaa ka dhacday dab balaaran ba kacay waxaa ku halkan ku baaba'ay hanti aada u fara badan waxaa suuqan wuxuu ahaa suuqa oo uu cariiriga badan markii ay sidaa wax u dhaceen ayuu go'aansaday xafiiska tv-gan caalamiga ee somali channel degmada dool oo soomaaliya uu ku leeyahay inuu ka soo diyaariyo dadkan dhibku gaaray barnaamijkan si loogu baahiyo ummadda islaamka ah dhibka walaalahooda soo gaaray si loo caawiyo odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a ganacsatada degmada ayaa tv-gan caalamiga somali channel waxa ay u sheegeen in dhibaatadu ay tahay mid baaxad weyn loona baahan yahay in dadkan gargaarna la soo gaaro dhan kasta qaar ka mid a duqeyda dhaqanka ayaa ugu horeyn ka hadlaya dareenkooda iyo baaqa ay dirayaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahad leh awood leh isaga siduu doono wax yeelo amar ilaahay baa meeshan ka dhacay saaad u arkaysaan dab lama filaan ahoo waqti aan la qaybaynin qarxay baa meeshan ka dhacay haddee waxa ka dhacay waad u jeeddaan hadday waxaan dhaceen marka wixii loo baahnaa waa la garanayaa hay-adaha sharciga ah iyo kuwa lokalka ah iyo jaariyadaha gobolka dadka dibadda uga maqan iyo kuwa dalka jooga oo hantida leh iyo waxgaradka iyo maamulada gobolka waxaan ugu baaqaynaa masiibadan meeshaan ka dhacday inay gacan ka geystaan u soo gurmadaan suuqan iyo ummaddan meesha ku baaba'day oo ilaahay amarkiis ku noqotay waxaan ka codsanaynaa in aan ka helno gacan iyo waxqabad waxaan la koobi karin oo hanti ahaa meeshan yaa ku burburtay baqaaraa ku gubtay bacadlayaal baa ku gubtay wax kasta oo bini aadan uu ku ganacsadaa ku gubtay dad badanna waa ku dhaawacmay sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda ilaahay oo samajeclaha ah in meeshaan loo soo gurmado wax laga qabto wax loo qabto saad maqlayseen guddoonka degmadana waa ka hadleen haddana way ka hadli doonaan annagana waa ka hadlaynaa waxgarad ahaan iyo odayaal ahaan baan uga hadlaynaa waxaan codsanaynaa oo dadka gobolkan u dhashay khaasatan oo dibidda jira in ay dadkan wax u soo taraan soo gacan qabtaan meeshaan hanti badan baa ku baaba'day soomaaliya oo dhan baan ka codsanaynaa maalqabaynta soomaaliyeed baan ka codsanaynaa dowladdaan ka codsanaynaa wixii waxgaradah oo dhan baan u sheegaynaa meeshaan masiibo in gacan la yska siiya mudan baa ka dhacday sidaa darteed waxaan doonaynaa in meeshaan gacan laga geysto dhibkan ka dhacay suuqa kan in gacan laga geysta dadka gobolka ku nool oo waxgaradka ah iyo dadka waxhaysto ilaahay wax siiyeyba ummaddan in loo gargaaro oo ilaahay inuu u gargaaro ciddu u gargaartay ilaahay baa u gargaaraya in naloo gargaaraan doonaynaa aad baad umahadsan tahay qayaas ma ogiyo hadda ma tirinin oo kow iyo laba ma dhihin laakiin waa boqolaal weeye boqolaal weeye boqolaal weeye tiro ay boqolaal ka gaaraanba boqolaal weeye ilaa toddoba boqol siddeed boqol lix boqol ma tiri koobin laakiin waa tiro intaas la eg dadka ku hanti beelay meeshan ugu yaraan weeye waa ugu yaraan dadka wax lahaa oo albaabada u furnaayeen waxaa ka daran dadka wax u yaalleen
oo wax ku keedsanay oo miyiga ka yimid ama magaalada degana baqaar weeye meesha wax ku gubtay hantida ku gubtay albaabka kaliya waxa ka daran inta ku dhaxnooleed oo wax u yaalay aday oo masaakiin le oo hantiile ah oo nafti gaadiid le oo inta baa ku gubteen meeshaan ayada way ku gubteen sidaas tan meeshaan horta waxa ka dhacday masiibo maqadir ilaahay uu keenay baa ka dhacday goor abaarihi 8 saac oo maalinnimo oo shalay mar ay ahayd saacadda 8 saac oo maalinnimo ayuu dibka intaan la'eg uu ka dhacay meeshaan dadka hadda ku waxyeeloobay oo ku gubtayna ka mid baan ayaan ka ahay meeshaan waxaa ka dhacday khasaaro dhaawac iyo dhib hantiyeed intaba leh ayaa meeshaan ka dhacday sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha jaaliyadaha soomaaliyeed inta muslimiin ah oo macnaha ama deris nala ah ama dhibka ka danqanaysa dadkaas waxaan u doonaynaa inay gurmad degdeg ay nala soo gaaraan gurmad degdeg inay nala soo gaaraan waxa meeshaan ka dhacay waa sidii uu hadda nabadoonka u sheegay wax la soo koobi kara khasaaradaas ma aho markay u yaraato dadka meeshaan ku gurya beelay ama ku hanti beelay ilaa kun way gaaraan ilaa kun way gaaraan masiibada waxaa la yiraahdaa Xaliima Xasan Beeriya waxaana u rukaa weynta degmada Balad Xaawo waxaana ganacsatada wax ka ganacsadeysay suuqan gubtay ee masiibada ku habsatay ee hadda meeshaan maxaad u qaban kartaa ma ogiyo maqal iyo muuqaal baa loo jeedaa siday tahay dhibaatadeeda maxaa ku dhumay lama dhahay maxaa ku dhintay bay taaganta wuxuu ku dhumay waa loo jeedaa hore iyadoo u dhisana waa la arki jiray oo maqal iyo muuqaal waa laga fiirsaday suuqyadan haddana asoo guban ama asoo gubanaya adduunku waa laga ogyahay mas-uuliyadda degmada Badal Xaawana waa ka hadashay wax garabka uu ka hadlay sida haddaba odayaasha nabadoonada ay iga horreeyeen oy u faahfaahiyeen laakiin waxay laga qaban kara lama xisaabi karo intaas ayaa ku barakacday oo ku ceertowday oo wax ku waaysay lama dhihi karo maanta lama qiyaasi karo oo tusi guud annaga hadda ma hayno weli kama qaadin argagixi iyo dhibaatadii ayaa weli lagu jiraa oo say ku dhacday iyo siday noqon doonta unbaa lagu jiraayo weli xisaab ma gelin ninkii muslim ama xuquuqul insaan ee hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa localka ahaaba nin kasta oo wax ka awooda suuqaas waxaa loo qabta wixii wax u qaban kara dhibaato fara badan way ka dhacday waa lagu barakacay iyadoo adduunyada markii hore taba dagaalo fara badan iyo abaaro badan fara badan gobolka ku soo noqnoqdeen haddana hadda dabkaasi asiibay suuqaas waxaan dhihi lahay ninkii muslimna ninkii hay-ada wax awooda hay-adaha nin kasta cod iyo calaf ninkii wax ka geysan kara waxa ka geystaa dhihi lahay maxamed maxaad meesha kaga gubtay adiga waxaan lahaa suuq alaab jira waxaan lahayd meesha wakiilad iyo dukaan iyo gaari waa meeshii ka bilowday dib uu ahaa goobtaada insaan banaanka taagnaa baa nin hul caya ayga hore maaday na waa ka cararay masiibada marka meesha bay ka bilaabatay hantida meesha kaaga burtay nasheeg hantida waa meesha burtay baabuur waa meesha iyeelay iyo wakiiladii iyo dukaankii iyo wixii maalkii oo dadka ay lahaayeen meesha baqaar bay ahayd dhammaan waxay ahayd ba meesha ku guteen marka maxaad codsanaysaa marka waxaan codsanaynaa ka codsanaynaa hay-adaha inta hay-adaha dowladda wax kasta inay wixii karaan ay dadka wax u geli karaan inay loo qabtaan insha allah halkan waa goob ka mid a goobihii gubtay waxaanaad arkaysaan raashinkii dhex yaalay oo dabku u baabi'iyey oo ay ka mid ahaayeen alaabtii ganacsiga halkani u taalay dadkan waxa ay soo booqdeen goobahoodii gubtay si ay u arkaan bal sida ay wax noqdeen taas oo markaad eegto aad ka dareemi karto in dadku ay yihiin kuwo aad u niyadjaban waxaana ay raar ahaan u tuuran yihiin goobahii ganacsiga ay ku lahaayeen oo dhammaanba noqday kuwo midabkii xitaa u beddelmay marka laga tago hantidooda halkaasi ku khasaartay dabkan oo ka kacay dukaan iyo sidoo kale gaari iyo weliba ninkii lahaa gaarigaas oo ah ninka xilligan dhaawacee yaala isbitaalka qaliil ee degmada Balad Xaawo ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa
mid si weyn u baabi'iyay deegaankan. Hase ahaatee wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay xilliga oo kululaa iyo sidoo kale guryaha oo ka samaysnaa darsado ama cooshado ay sii fududaysay in khasaaruhu uu sii bato. Aadam Maxamed waa madaxa guddiga boorka ee caafimaadka degmada Balad Xaawe ee gobolkan Gedo, waxaanu TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel uga warramayaa markii dhibaatadan ay dhacday dadkii ku waxyeeloobay ee tirahaan lasoo gaarsiiyey. أولاً نحن نعلن يا بعض الصحافات ما أنت نقص وبوحاتي هسبيتال كان دقمدة بلا حاوية قليل هسبيتال وأنو مهد علينا يا انت أكدد هدي عمر بحين يارو كوب الكبدي حيو وحيابي الشلكة داعي دقمدة بلا حاوية سيدة كل يمدينا بقواركين بحاق قوتي حافظ كميدة مسوق كميدة سوية دا بلا حاوية بحاقا كسو قاردت قسارة نفي مال بله مركا عندتك حقي سوق النقضة وحا هدي هسبيتال كبلا حاوية لك يعني الشلي نين kamida raga dhalinyarada ee tagaa sida kula degmada Balaxaawo oo dabka ka kacay oo hadda isbitaalka jiifa dhaawaciisan uu yahay mid aad iyo aad u daran. Dabcan kolay idinkan idindiin aad ku soo aragteen. Waxaa kaloo la keenay 4 qof oo ku xirantay neefta ama naqaska oo ayagana halkan lagu daaweeyay. Waxaa kaloo la keenay dad ay jiingado soo jeexeen oo gurmadka ay fidinayeen jiingadii ay ku jeexeen ayagana waan daaweynay. dadka wasaaraha hadda aan la soo koobin karin oo hadda aan xaqiiqdeeda haynin ba halka ka soo gaaray oo hantidooda ah laakiin annagu caafimaad ahaan waxaan soo gaaray dhowr qof oo hadda isbitaalka la keenay waxaana ilaa hadda noo jiifa wiilka hadda gubtay oo dhaawaciisa uu daran yahay wixii karaamka nagaana waan ka qabanay waan u baahan lahayn in laga sii caawiyo intaasoo meel hadda ka baxsan ilaa Nairobi haddii loo heli karo dhaawaciisa si loo gaarsiiyana aad iyo aad baan u jeclaan lahayn annagoo jaaliyadahay dadka kale ee sadaqada la baxaba jeclaan lahayn inay dadkaas u soo wada gurmadaan oo waxay u qaban karaan oo karaamkoodana ay u qabtaan kulli intaas aan ku soo koobi lahaa waana mahadsantihiin dhammaan inta nagu soo booqatay isbitaalka degmada Balaxaawo wabillaahi tawfiiq. Marka laga tago dhibaatada uu ka tagay dabkaasi ka kacay suuqa weyn ee degmada Balad Xaawe sidaad warbixinta ku daawateen waa xilligan xaalad adag ku jira wiil dhalinyaro ah oo uu ka soo gaaray dhaawac aad u culus waana wiilkaasoo TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel uu ku booqday isbitaalka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo aan halkaas kula kulanay qaar ka mid ah eheladiisa oo naga warbixinaya xaaladiisa ayagoo sidoo kalena codsanaya in gargaar loo fidiyo ninkaasi dhibanaha ah. waxaa la yiraahdaa Aadan Cumar Bakhalde ninkan waa walaalkay dabcan waxaad arkaysaan dhibaatada ku dhacday dhibaatada ku dhacdayna waa dab dabkuna gogolii waa musiibo rabaani oo iska dhacdo shalay xilliga aad garanaysaan oo ahaa abaar lixdii duhurnimo uu dabkaas dhacay wuxuuna ka bilowday goob asaga uu ganacsi u ahayd oo ah makiinad raashinka noocyasi kala duwan lagu shiido gaari uu lahaana uu hor yaalay hanti kalena waa u dhex taallay si lama filaana ayuu dab qabsaday dabkaasoo la filayo inuu ka imaaday dhinacyo kale oo meherad kale oo ku dheganaa si toos ayuu markaa dabkii asaga iyo meheradiisiiba uu meeshaas ugu basbaxeen si dirqa ayuu naftiisa ugala baxay. dabcan dhibaatada ku haysta waad aragtaan meesha qof iska xamaalato ahoo macnaha noloshiisa la kaca kufaayo iska ahaa dee muslimiinta iyo dadka sama jecelka oo dhan waxaan uga codsanaynaa inay wixii gargaar ay la soo gaari karaan ama ay u samayn karaan ay u sameeyaan hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid nololeedba. Ummadda ku dhaqan deegaankan ayaa waxa ay dhammaantood sheegeen in xilligan lagama maarmaan ay tahay in la caawiyo dadkaasi dhibaatadu ay gaartay ee inta badan dabkaasi uu saameynta ku yeeshay. gudoomiyaha degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo oo wareysiisa TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel ayaa waxa uu ka warramayaa balqaabka ay u maarayeen dabkaasi marka uu kacay iyo sidoo kale sababaha la dhihi karo dabkaasi way u sahashay in uu sii xoogaysto. wariye Xasan Maxamuud Xalan ayaa ugu horreyn weydiiyey bal dareenkiisa iyo waxa uu ku baaqayo. bismillaahi raxmaani raxiim aan salaamayaa baahda saxaafadda waana kaga mahadcelinayaa gurmadka aad usoo gurmateen inaad caalamka gaarsiisaan khasaarihii shalayta ka dhacay degmada Balad Xaawe. marka aan khasaarahaasi sida uu ahay uga hadlo khasaare baahsan baa dhacay shalay dab baa kacay maana haysanin gaadiidka dabdamiska
وقت الله ديار سنايمين وقت وعي دتي كلام باهم أو قفل با هول مال ما تيس ولا حربين هاي ودب كاسي كاي إلى ما هذا كجار تدت كلام دك ماذا بلا حاو يعني واحد يد دكن إذا ماذا قلب كسيد ما هو كدك ماذا بلا حاو أي أسي ولا جرا هو هول جلي وحكى له كهول جلي بويلا بيا ودك ماذا بلا حاو بيا ودامي جري باك هول جلي دب كاسي دامي تيس إلى أي وارو جولي دب كهول كعيشان تي كوبي طوانكي هي بركة مكة هي صدح دي هي بركة قلب نمر وصعب جرى ده هو ده من هو كقول يسني تاسو هاي دبكي هي ترى إن مركز لقته دبكي كعي يو قصاري هو جيستي ساكي موجور متين قبتي ما تكتين محات كوك ما يسند قبت جرتين بسم الله الرحمن الرحيم وصاكر مرني دبكي إنه سيفا فهي iyo inu damay baan jeegin ku sameeyney wari waxaan isla galanay anaga iyo ragii goobahaas ay ka gubteen oo ganacsadeyaalka waxaan isla galanay dabka aan dabno roos ku jiro waxaan soo afjaray ilaa habeen damba dabkaas tijaabla qabanay ciidan ma ku wareejinay arni oo amaan ka soo markaas aan oo soo tagnay waxaan saaka kale oo qabanay guddi baan u qabanay suuqleyda ganacsadeyaalkii hantida ka gubatay aan culimaadiinka masaajidda iimaanka masaajidka nuurayn oo kale waxaan u qabannay guddi maamulka ku jira ururka hooyooyinka xubin ay ka mid tahay baan u qabannay oo nuxur saarnaan lana soo qaymay waxa khasaare halkaas ka dhaca gudoomiye ma isku daydeen in ayada lafteeda aad baarid ku samaysaan sababtii dabka uu ka kacay sababtii dabka uu ka karo laakiin guud ahaan kormeer baan ku samaynay laakiin hadda dhab ahaantii looma ogaan karo sababtii uu dabka kacay meel xaashada uu ka kacay sidaa darteedna shidaalka qabsaday dabka shidaalka faafiyey okay gudoomiye waxaa jira sidoo kale aan rabay su'aal muhiim inaan ku weydiiyo dalku burbur fara badan oo 2020 ayuu galay ururo awoodo fara badan leh oo isdaba maray ayaa deegaamada ugu dagaalka badan dhinaca daawo ama waqooyi gobolka gudaha degmadani ka mid ahay isbedelada dhinaca suuqyada oo la kala raray awoodeed goobaha shidaalka iyo goobihii ganacsiga bagaashka iyo iibintii xoolaha iyo cuntadii bisil intaba shalay meelaha dabka uu ka kacay suuqaasi waxa uu ahaa suuq aad iskugu ah jungle ama isku rarana maxaad diidaa inaad horay uga sii fikirtaan in shidaalka iyo la kala fogeeyo suuqyada kale waaye bismillaahi raxmaani raxiim hadda kumaan suuqyada isku raranta oo dabka ka kaca oo damintooda dad ku dhamaado anti ku burburta hadda kow maahayn shalay kow maahayn soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa waxaana yeelaya kala dambeyn la'aanta iyo sharci la'aanta dalkeega ku dhacday burburka ayaa sababaysa taas wayahay ugu dambeyn waxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta ku daawanaysa iminka muuqada afka soomaaliga ahayaa bulshaweynta afka soomaaliga ku hadasha iyo tan caalamka waxaan ugu baaqayaa dadkaas cayroobay dad hanti badan baa meeshaas shalay ku luntay kolley guddi baa nuxur saarnay oo soo qaymayn doona dib u eegid ku samayn doona annagana waxaan ka caawin karnaa waa ka caawinaynaa bulshaweynta hay-adaha caalamiga injooyada wadaniga dowladdii soomaaliya oo federaalka intaba waxaan uga baaqayaa dadkaasi tabaalaysan oo masiibadaas dabka ay ku habsatay gurmad degdeg ah la warbixa awooddeedana ugu soo gurmata su-aashaedii ugu dambaysa gudoomiye waxaa jira nin ganacsada ah oo gubtay muuqaal baana ku haynaa waan soo aragnay dhibaatada haysata ninkaas maxaad ugu codsan lahayd qofka soomaaliyeed ee dhib uu soo gaaray mid ganacsi mid nafeed mid maalintaba bismillah ninkaas horta sidaan ogahay wuxuu lahay gaari yar uu ku shaqaysanay ganacsad uu ahay baabuur rayd uu ahay baabuur suuqii lahay baabuurkiisina meeshuu ku basbeelay shalayta isagoo baabuur shidaal ku shubanayo dabka kacay shidaalku toos dabka u abaar isaga markuu gubtay isagana uu cararay oo dabka xanuunkii la cararay halkaasuu ku caymo beela ninkaasi waxaan usoo jeedanaa hadduu dhiig u baahdo hadduu dhacaan u baahdo hadduu kaalmo dhaqaale u baahdo dadka degmada balaxaawo inay si gaar ugu gurmadaan ninkaasi oo gacan ay ka siiyaan baan usoo jeedin lahay annagana wuxuu ilaah naga karsiiyo waan ugu gurmanayna insha allah intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegaynay dabkii dhawaantan ka kacay degmada balaxaawo ee gobolka gedo waxaana si wadajir ah idinkugu tabinayay anigu waa maxamed qani xuseen kuuso iyo saaxiibkay xasan maxamuud xarane tan iyo kulanta dambe bahdi soomaali channel ee gobolka gedo in la sidaa iyo nabadgelyo.